diinta lagu tiri sidaa diinta lagu tiri waxaan dahay in kuu qorin dood iyo dagaal iyo dirqi laguma helayo allah bixiya darajada ruuxu la doonana looma diidi karayo calaf lama daboole haddii aan u soo dego dulucdi iyo ujeeddada waxaan u wadan leeyahay waa dulle qabyaaladdu waa faruq iyo daacoon waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigatoo kaa doo xamaatada waa dugaa gubadka kaa cuna waa nacab dadnimad iyo sharafta kaala diriro ummaddaada kugu dira ruuxaan dakana iyo dambe adiga kaa gelin soo dil kugu yidhaahda waa balaayo daran oo duulaan colaad iyo dhiig daata mooye deganaansha aan rabin dan gumaysi leeyiyo waa dariiqa loo maro ummaddii la dumi rabo waa durbaan ibliis oo daacad aad u tahay oo aad ka daba hablaysaa waa kaan kara duqowdiyo jahli deegta noo suran ummadday la deristana nabadda waa u diiddaa damiirka waa ka qaadaa diinta waa ka saartaa qaranka waa ka dumisaa calanka waa ka diirtaa aakhirana damnaariyo jahannabay ku dalaqsin darxumada qabiilkiyo cudurkaana daashaday wax badan baa laga dayrshay innagaan damqanayne doodaa cilmileeyo culimaau diinkiiyo abwaanada dalkeennuba ilmisay ka digayeen duulligaa furaysay waana kama degayse anna waan ku darayaa kii diida yeelkii isagay u daran tahay kii diida yeelkii isagay u daran tahay ruux qabiil ku doodaa dib buu uga shallaayaa dab ninkii cantoobsaday daalama yidhaahdee afartaa digniin guud afar kalena waa duco dunidaan ilaahii sida darin u fidiyee buuraha duldhigayow daafaha bad iyo webi durdur iyo xareed dhigay samadana dallacaye sii kala dulmariyow carshigana dul saarow xidigaha dusheenniyo dayaxiyo cadceeddana midba meel ku daabow qalqigana dubkiisiyo lafaha isku duubow afkoodana dillaacshee waxa uurka dega iyo deeqsiiyo calafkow ambiyadii lasoo diray midka ugu dambeeyana magaciisa doortee dib ka raacshakiisu aayadaha dushiisiyo waxyigii ku soo degay furqaanoo daliilshow xaqu daahir weeye markuu dunida nuuriyey durba waan rumayno dirqi kuma islaamin deeqma waaye eebow dhib markaan dareenno culayskaagu nagu dego adaankaa dalbayna naxariista weyniyo nasrigaaga dabayaal maantana quduusow maantana quduusow waxaan kaa dalbanayaa soomaaliyo isku duuban dir ilaah u midowday ka duqowday qabyaalad qarankeeda daweysa iyo dowlad caadila ummaddeeda dar yeesha yaa rabbi daacad adeegta iyo dowlad caadila oo ummaddeeda dar yeesha yaa rabbi daacad adeegta dimindaabyo raagtiyo dood iyo xasarad iyo duufaan qabiiliyo dirir iyo colaad iyo dakanaan dhammaaniyo damac jah wareeriyo anaa darajo mudaniyo wax isdiba marsiiniyo duudsi iyo ooxiyo danayaal gumaysiyo damin iyo shirqooliyo dawarsiga shisheeyiyo diihaalka gaajiyo iska daba wareegiyo dulmi iyo quraafaad darxumada intaa la-eg allow dooni mayno baadil waa ku daallaye daalo colqoloobow waxaan kaa dalbanayaa soomaaliyo isku duuban soomaaliyo isku duuban dar ilaah u midowday ka duqowday qabyaalad qarankeeda daweysa iyo dowlad caadila oo ummaddeeda dar yeesha yaa rabbi daacad adeegta yaa rabbi daacad adeegta yaa allah daacad adeegta yaa raxmaan daacad adeegta yaa raxiim daacad adeegta.